waxaa habeenkii xalay ahaa xalfad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Nairobi. Xalfaddaasi oo loogu dabaaldegay 21 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamul goboleedka Puntland, maamulkaasi oo ay aasaasteen waxgarad cuqaal iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda reer Puntland, isla markaasina gunta dheesha iskaga dhigay siday u heli lahaayeen maamul midaysan oo waxtar u leh shacabka reer Puntland. Si ummadda Puntland ay uga badbaado dagaaladii sokeeye ee ragaadiyay koonfurta Soomaaliya oo kala ahaa hadday ahaan lahayd qabaa'iladii isdagaalayay iyo weliba ururada diimeedyadii kala duwanaa, dhammaan waxyaabahaasi oo ay ka nabadgashay maamulka Puntland. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxaa lagu naanaysaa inay tahay hooyadii federaalka, isla markaasina ay tahay aasaasii dowladda federaalka kadib markii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, taasoo uu hogaamiyey allaah u naxariistay mudane Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa hogaamiyihii Puntland, balse markii dambey usoo wareegay dhankaasi iyo dowladda federaalka sidii uu hogaamin lahaa isagoo u horseeday dowladnimada haatan ummadda Soomaaliyeed uu iftiimaysaa. Haddaba shacabka kasoo jeeda reer Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa si weyn habeenkii xalay ahaa u dabaaldegay. weerarku waxbada iskuulka keliya maaha, Puntland dunteeda laga shaqaynayaa, dhabarka wiilaleeda laga soo gelinayaa, muskaa looga soo dhacayaa. Ma difaacaynaa? Waxa weeye aad ba umahadsantihiin. Puntland ha noolaato. Waxaa la rabaa hadda dhalinyarooy taariikhda inaad dib u baartaan wixii la soo marayna aad ogaataan. waxaa la rabaa in la yidhaahdo wax kasta ha la xasuusto, laakiin ha la isxafido. saasaa rabaa kulli inaa isxafino. haddaan soomaali nahay, soomaali haddaan nahay, aan isxafino, ma isxafinaynaa? Waa soomaali oo dhan. haddaan tan Puntland soo gaaro, waxaan joogay 21 sano, wax yar bay la yihiin hadda, abayaaba la helin. 21 sano ee Puntland waan joogay, waxaan ka mid ahay odayaashii saxeexay ahliga koowaad ee Puntland ee Puntland lagu dhisay. ahligaas waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen laba shay: shan gobol baa midooday, maamul bay dhisteen, laakiin taadiyoodkoodu wuxuu ahaa dowlad Puntland ah oo adag oo maamul leh inay dhistaan. waxaa kaloo u ahayd inay ku sugaan inta Soomaaliya laga gaarayo. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, labadii taarget ba waa gaareen. Puntland maanta 21 sano ayay jirtay. waxaana u suurowday inay ayagu xamar geeyaan dowladda ugu horeysa ee Soomaaliya. 21 sanadood oo Puntland jirtay maxay u tahay Soomaalida kale? waxay u tahay inay sida haddaba la leeyahay salka ay u dirtay oo ay ka shaqaysay inay Soomaalidu hurgeeda isku taagto, inaanay hawshaas ayna ka dhigin maaragtay laga caajisin, laga xanaaqin, laga xumaanin. waddankeenu wuxuu soo galay muddo badan oo dadkeenu tiiraayo iyo dagaal sokeeye iyo dhibaato ay soo mareen. marka wax kastoo hadda isqabqabsiya, waxaad ka eegaysaa halka la joogay 21 sanadood iyo hadda maanta halka la joogo. qofka sida wanaagsan wuxuu arkayaa horumar gobol kastoo Soomaaliyeed ka jira. marka dadka xumaatada jecel inay sameeyaan ama dhibaatada ka dhex ridaan waddan Soomaaliyeed oo isaguba iska dhibaataysan, waxaan rabaa inaan idiin sheego tiiraayo badan iyo cadaalad xumo badan baa waddanka soo martay. waxaan rajaynayaa dadka u dhow daloola xilalka haya ama federaalka ha noqdaan ama maamul goboleedyada ha noqdaan, dhalinyarada caawa halkaa fadhida oo u soo haroobtay inay u dabaaldegaan koyraatay jirkii Puntland. Soomaaliya ayay koreen, Soomaaliya maarig dowladu soo sameeyeen markii la burburana maamulada lagu fakaday oo Puntland ugu horeysa ayay dhiseen. adinka waxaa la idinkaga baahayaa marka fika dhalinyarada oo caawa u badan taariikh cusub oo Soomaaliya inaad samaysaan.
taariikhda cusub oo idinla gudboon oo ay tahay inaad samaysaan waxa weeye soomaaliyada cusub, soomaaliyada cusub, soomaaliya aan dad kala qabin, soomaaliya aan qabyaalad iyo waxyaaba laga soo tegay aysan ka shaqaynayn, soomaaliya argagixis aysan ku noolayn, soomaaliya isjecel. arrintaas ayaa idinla gudboon. dadkiina maanta nool ee soddon jirada ah ama soddon shan jirada ah, taariikhdii aad ka sheekay laheedeen 80 markii aad gaartaan baa hadda u baahan tihiin inaad samaysaan. Hadaan ka hadlo kaalinta uu ka qaatay ururka ardayda Puntland, kaalinta uu ka qaatay ururka ardayda Puntland waa urur aan siyaasi ahayn, waa urur aan fayadoon ahayn, waa urur ku taagan ka shaqaynta midnimada iyo iskudubnida ardayda Puntland. Ururka wuxuu kamid ka shaqaynayaa wuxuu uga wadan ah oo ka dhexaysa dadka Puntland. Waxaan isku soo taagnay inaan xalfadan si wadajir u qabano si u noqoto maadaama ay tahay maalin qaran. Haddaan ka hadlo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Puntland 1998 ilaa 2019, 1998 shaqaalaha caafimaadka dowladda Puntland waxay ahaayeen shaqaalaha 170, haddana waxaa weeye 3,617. Dhanka waxbarashada iskuulada waxay ahaayeen 28,898, 2019 waxaa weeye 982. jaamacado waxay ahaayeen 1,998, emerga ahaayeen 2019 waxay ahaayeen 13 jaamacado. Sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha garoomada waxay ahaayeen 1,998, 3 garoom oo caalami ah. Laamiyada wuxuu ahaa haddana waa 25 laami. waxaasoo dhan waxay ku gaadhay isku tashi iyo isku-duubni ay bulshada Puntland isku duubayeen. Damaan bulsho u leeyahay